الرحيم. الله أكبر الله أكبر. والله انت انو ما انت سبتقة لحدة بشة يد الجرك الدهسون هدفك انو ان لغا سارو اما لغا هريمادو هانك قرصون افرماج من قيستة ايو كوحدي سي كدونا ياندال كان مركلة اني كوحي ليان دقال سوكية حكمكي امد كدحي اني بوبان اغلي ايو سياسة ان دالك لغو حكومي كرن اني دالك كو حكومان هدفك قيب قادو ما انت برنامبحة adigoo afka xiranayo gacmaha iska dhaqaayo qofkana aad u jirsanaysid hal tilaabo waa muhiim qaybgalka maalinta mudaharaadka ee maalinta sabtiga yaan lagugu barbaqaandin $6 baa la qaadan saan baa la yeelin cid lacag qaadanaysa ma jirto waxaan u baxaynaa waa danteena waxaan u baxaynaa waa horumarka dalka waxaan u baxaynaa waxa weeyaan dalkan inuu sida dimuqraadiyadda uu ahaa ku socdo si Soomaalidu in muddo kala maqneed oo hadda isku soo dhawaanayso isku sii dhawaato waxaad ogaataa mudaharaadku waa kan badbaadiyaha dalka mudaharaadku waa kan ka hortago colaadaha iyo dibka waa kan dalka u horseedo dimuqraadiyadda haday farmaajo mangista ay dibtay banaanbaxa ka soo qayb gal banaanbaxa si dhagihiisu ay u maqlaan in ummada Soomaaliyeed aysan rabin in ummada Soomaaliyeed aysan doonayn in ummada Soomaaliyeed aysan xilligan u baahneen in qabiil iyo qurun iyo dagaal sokeeyo hankeenu waa maalinta sabtiga iyo barnaamijena qof kasto isoo xilqaamo afxirka gacmaha biyo ala qalabka lagu dhaqdo intaba midowga musharaxiinta ayaa ballan qaaday goobta ayay noo yaalaan waa inaad ka soo qayb gashaa adigoo xor ah adigoo qof ku qasbeen adigoo aan lacag ku qaadanaynin ka soo qayb gal barnaamijaha maalinta sabtiga hadduu Ilaahay ira horumarkeenu waa maalinta guusheenu waa maalinta waa maalinta aan ka xiroobi doono insha allahu tacaala gumaysiga dadban ee haraadigii afweyne allahu akbar allahu akbar waa jimcaha iyo maalintii dimuqraadiyadda ay guulisa laheyd dictatorka uu dhici lahaa ha qof qabiil lagu diidayaha ma jirto soomaaliya oo dhan baa ka qaybgalayso waxa la diidayaha waa shaqsi keligii taliyaha oo doonayo dalkan inay doorasho ka dhicin oo doonayo dalkan in la isu gumaysigii afweyne uu ku soo celiyo oo doonayo inay gada ka hormarto 18 gobol ee Soomaalida gool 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 Allahu Akbar iyo maalinta sabtiga iyo barnaamijii aan ku ballanay insha Allahu ta'ala.